kusoo dhawaada warka subaxnimo calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe-taar gambeelka furadaabo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo isniin oo khudbad xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog madaxdii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud siyo shariif sheekh axmed oo dowladda federaalk soomaaliya digniin xooggan u diray islamarkaasina soo saaray amar ku aadan madaxweyne farmaajo inuusan ku tumanin dastuurka dalka u yaalla hase ahaatee wasiirada ama xukuumadda federaalk soomaaliya ee gebi ahaantoodba dhacay in ay sharciga kusii tumanin ay joojiyaan waxyaabaha ay wadaan maadaama sharciyo badan ay soo saarayaan war saxaafeed kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa digniin loogu diray madaxweyne farmaajo kadib go-aanadii ay golaha wasiirada soomaaliya ku ansixiyeen dhismaha hay-adda batroolka iyo xubno cusub oo lagu biiriyey golaha adeega garsoorka islamarkaasna xiisad xooggan ka dhex abuurtay dowladda iyo mucaaradka qoraalka kasoo baxay madasha oo ka kooban 7 qodob ayaa lagu yiri madashu waxay aada uga walaacsan tahay tallaabooyinka sharci darrada ah ee ay xukuumadda xilgaarsiin ku dhaqaaqday shirkeedii golaha wasiirada ee qabsoomay 30-kii bishii 7-2020 oo ay ku magacaabeen hay-adda dastuuri ah sida hay-adaha adeega garsoorka iyo hay-adda batroolka soomaaliyeed qoraalka ayaa intaasi ku daray madashu waxay ugu baaqaysaa hoggaanka dowladda federaalka soomaaliya iyo golaha xukuumadda federaalka soomaaliya xilgaarsiinta inay dhowraan ilaaliyaan shuruucda dalka u yaalla gaar ahaan xilligan kala guurka ah ee uu dalku marayo taasoo haddaan la garowsan keeni karta khilaaf dastuuri ah iyo qalalaaso siyaasadeed madashu markay aragtay go-aamadii kasoo baxay golaha xukuumadda xilgaarsiinta fadhigoodii 30-kii Julaay 2020 markay akhriday war saxaafadeedkii kasoo baxay ururka qareennada soomaaliyeed markay dhegaysteen baaqii kasoo baxay ururada bulshada rayidka ahi ee soomaaliyeed iyo xisbiyada siyaasadeed ayna ogaatay walaaca bulshada soomaaliyeed ee ku aadan go-aanada sharciga ka weecsan ee ay ku tilaabsatay xukuumadda xilgaarsiintu waxay soo saartay qodobada hoos ku qoran ayaa warbixinta lagu yiri qodobka ugu horreeya madashu waxay garowsan tahay baahida loo qabo dhisidda guddiyada adeega garsoorka iyo hay-adda batroolka soomaaliyeed kuwaasoo la dhowraya muddo ka badan 3 sano iyo bar ayna ahayd inay dhisto xukuumaddii haysatay kalsoonida baarlamaanka federaalka soomaaliya ama ay tahay in lala sugo inta la gaaro dhismo xukuumad cusub oo hesha kalsoonida baarlamaanka federaalka soomaaliya kadibna wax kasta ay u fasaxan tahay inay saxiixaan xukuumadda hadda jirta waa xukuumad xilgaarsiineed mana laha awood sharciyeed ay ku qaadan karto go-aamo masiiri ahi ama ay ku meelmarin karto guddi dastuur ahi oo horey magacaabistii loogu gaabiyey madashu waxay aada uga walaacsan tahay tallaabooyinka sharci darrada ah ee ay xukuumaddu xilgaarsiintu ku dhaqaaqday shirkeedii golaha wasiirada ee qabsoomay oo ay ku magacaabeen hay-adda dastuuri ahi sida hay-adda adeega garsoorka iyo hay-adda batroolka soomaaliyeed madashu waxay caddaynaysaa habraaca loo maray magacaabista 5 xubnood ee ka tirsan golaha adeega garsoorka inay baal marsan tahay dastuurka kumeelgaarka ahi ee dowladda federaalka soomaaliya waxaan ugu digaynaa madaxweynaha federaalka soomaaliya farmaajo in uusan ku soo saarin wareegto xubnahaasi 5 ahi ee ka tirsan golaha adeega garsoorka inta la waafajinayo dastuurka kumeelgaarka federaalka soomaaliya in shaqada xukuumadda xilgaarsiintu ay ku ekaato keliya socodsiinta howlaha caadiga ah ee xukuumadda inta ra-iisul wasaare haysta kalsoonida golaha shacabka laga soo magacaabayo sida ku xusan dastuurka dalka qodobka 103aad in baarlamaanka federaalka soomaaliyeed si dhow ula socdaan tallaabo kasta oo qaadayso xukuumadda xilgaarsiintu islamarkaana ay kula xisaabtamaan si joogta ahi howlaha ay qabanayaan inta ra-iisul wasaare laga soo magacaabayo si kastaba ha ahaatee madasha xisbiyada qaran iyo maamulka puntland iyo maamul goboleedyada gebi ahaantooda mucaaradka inta ku ah dowladda federaalka soomaaliya ayaa ku tilmaamay filla soomaaliya inay gebi ahaanba ku joogsanayso ama ay ku dumanayso dastuurkii qabyada ahaa ee dalka u yaalay dhinaca kale maxay ka wada hadleen madaxweyne waare iyo safiirkii qatar ee soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane dr maxamed cabdi waare ayaa shalay magaalada muqdisho kula kulmay safiirka dowladda qatar u fadhiya soomaaliya kulankaasoo aada muhiim u ahaa ayaa looga hadlay dardargelinta mashaariic dhismaha waddada xiriirisa muqdisho ilaa johar oo ay maalgelinayso dowladda qatar iyo sidoo kale fulinta mashaariicyo kala duwan oo laga hirgelin doono deegaanada hirshabeelle kulanka ayaa ku dhammaaday jawi isfaham leh iyadoo la isku afgartay dhammaan qodobadii laga wada hadlay sida uu sheegay afhayeenka maamulka hirshabeelle madaxweynaha dowladda hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa kulamo ka wada magaalada muqdisho isagoo daraadna la kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka sida cali mahdi shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud kaasoo ahaa mid la iska warsanayay marxaladda galaguurka ah ee galaya dalka xaaladda siyaasadeed ee dalka uu maraya dhinaca kale taliyaha booliska soomaaliya oo kormeer kadiisa ku tagay degmada afgooye ee biyihii u harqiyeen saraakiil ciidamada booliiska soomaaliyeed ah oo horkacaya taliyaha ciidanka booliiska ayaa safar kormeer
iyo u kurgelid ahi ugu ambabaxay degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose oo uu dhowaan ku soo fatahay wabiga shabeelle. Taliyaha ayaa kormeeray saameynta fatahaadda iyo xaaladda amni ee degmada afgooye isagoo tagay saldhigga booliiska iyo taliska daraawiishta afgooye. Waxa uu warbixin ka dhagaystay guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga iyo taliska daraawiishta, maadaama ay ciidanka daraawiishtu hadda la howlgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa saraakiisha booliiska degmada kula dardaarmay inay xoojiyaan amniga isla markaasina ka qayb qaataan gurmadka dadka ay fatahaaddu saameysay si mucaawinada dowladdu ay si xasilooni u gaarto. Kormeerka taliyaha booliiska ayaa ku soo aadaya xilli la sheegay in musuqmaasuq boob lagula kacay gargaar dhowaan la gaarsiiyey degmada afgooye oo loogu talagalay dadka ku barakacay fatahaadda ka dhacday deegaanadaasi oo u badan dad masaakiin ahi. lataliyihii ra-iisul wasaare xasan cali kheyr oo si xun loo bahdilay islamarkaasina gawaaridii xabadda ankarin laga qaatay si kastaba ha ahaatee asigoo lugeynaya ayuu kaga soo baxay fila soomaaliya islamarkaasina soo aaday halkii uu degan yahay. islamarkaasina walaac xooggan ayaa waxaa soo food saaray dadkii la talin jiray ama ka ag dhawaa ra-iisul wasaare xasan cali kheyr. sidaan hore u tibinay, waxaa dagaal xooggan lagu hayaa qof kasta oo la fadhiistay ama la shaqeeyay ra-iisul wasaare xasan cali kheyre. si kastaba ha ahaatee lataliyihiisa gaarka ah ee ra-iisul wasaare kheyr ayaa si xun loo bahdilay. yaxya cali hareeri oo ka mid ahaa lataliyaasha ra-iisul wasaarihii kalsoonida ay kala laabatay golaha shacabka soomaaliya sidoo kalena ahaa howlwadeennada ka tirsan wasaaradda amniga gudaha ayaa si qasab ahi looga dejiyey gaarigiisa bullet proofka ahi oo gudaha madaxtooyada asigoo ku sii gelaya, waxaana gaariga la wareegay ciidamada ilaalada madaxtooyada soomaaliya ee ka amar qaata madaxweyne Farmaajo. yaxya ayaa la sheegayaa inuu lug uga soo baxay madaxtooyada soomaaliya waxaana wehelinayay darawalkiisa iyo qaar ka mid a ilaaladiisa gaarka ahi. si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa waxaa ka carooday ra-iisul wasaare xasan cali kheyr iyo qof kastoo mucaarad ah islamarkaasina laleeyahay. madaxweyne Farmaajo wuxuu u dhaqmayaa si guninimo ah islamarkaasina xaaladdu waa ay kasii dartay. dagaal xooggan ayaa lagu hayaa ra-iisul wasaare xasan cali kheyr iyo shacabkii la shaqayn jiray ama cid kastoo la shaqayn jirtay, ha ahaado xataa qofka xafiiskiisa nadaafin jiray. xaaladdu waa washwash, xiisadu waa kasii dartay. kastaba ahaatee isha ayaan ku haynaa warar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare xasan cali kheyr uu dalbaday in la taliyihiisii yaxye loo soo celiyo gawaarida aan xabadda karin oo horey u siiyey ra-iisul wasaare xasan cali kheyr, isha ku haya calansida media. dhinaca kale, xog xasaasi ah, wasiirka keliya ee diiday shirka golaha wasiirada tan iyo xilka qaadistii kheyre isla markaasina lasoo bandhigay sababta u diidan yahay. wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo saaxiib dhowla ah ra-iisul wasaare xasan cali kheyr in muddo ahna la shaqaynayay maalintii baarlamaanka la ridayay waa ninkii makarofonada googooya isla markaasina yiri wax ka soconaya ma jiraan, taasi waa sharci darro, ayaa marnaba kasoo muuqan shirka golaha wasiirada Soomaaliya tan iyo markii kalsoonida lagala noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xasan cali kheyr sida ay ogaatay calansida media. warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helayno ilo kala duwan ayaa sheegaya in wasiirka amniga uu ka maqnaa labadii shir ee qabsoomay kadib riditaankii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. waa wasiirka keliya ee shirka diiday marka laga reebo wasiiro farsamooyin iyo howlo kale uga maqan shirkaasi. xogta aan helnay ayaa sheegaya in wasiirka uu madaxda qaranka u sheegay in uusan ku qanacsaneyn qaabkii loo riday xukuumaddii hore iyo sida ay hadda wax u wadaan fila Soomaaliya. wariyaasha magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale maanta xaqiijiyay in qof ka socday wasaaradda amniga uusan maanta goobjoog ahayn munaasabaddii lagu furayay maxadka sare ee daraasaadka amniga oo laga daahfuray magaalada Muqdisho. xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sidoo kale ka mid ah xubnihii sida weyn uga soo horjeestay xilka qaadistii xasan cali kheyr, waxa uuna ka soo muuqday kaamirada isagoo buuq ka sameynaya fadhiga baarlamaanka isla markaasina makarofanada gebi ahaanba miisaska ka jaraya. waxa uu ahaa wasiirka keliya ee ka tirsan xukuumadda kheyr ee si shaacsan u diiday xilka qaadista kheyr kuna dhiiraday inuu mowqifkiisa caddeeyo, inkasta oo ay jireen wasiiro ku fakar ahaa balse aan mowqifkooda bannaanka soo dhigin isla markaasna idaacadaha la hadlin. filo Soomaaliya ayaa aada uga carootay tallaabada Ducaale, waxaana maalmo kadib xilka qaadis kheyr soo baxay warar sheegaya in Ducaale xilka laga qaadayo waxayna u badan tahay inuusan soo gelin golaha wasiirada cusub ee lasoo dhisayo marka la magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub. wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa saaxiibka ugu dhow ee ra-iisul wasaare xasan cali kheyr, waxa uu ka mid yahay wasiiro fara ku tiris ahi oo aan la bedelin tan iyo markii uu xafiiska yimid ra-iisul wasaare xasan cali kheyr, isla markaasina isbedelada xooggan lagu sameeyey dhowr mar. dhinaca kale, siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha oo xariga ka jaray macadka sare ee daraasaadka amniga, siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xariga ka jaray macadka sare ee daraasaadka amniga oo ah hay-ad tacliin sare oo dowladda leedahay. ujeedka macadka loo aasaasay ayaa ah
kobcinta heerka aqooneed midka xirfadeed iyo ogaalka xubnaha laamaha amniga ee dowladda iyo in hoggaanka sare ee dalka ay helaan talabixin iyo gorfeyn cilmiyeysan ee ku saabsan amniga qaranka. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar wuxuu sheegay in furitaanka macadka ay ka dhigan tahay tallaabo weyn oo loo qaaday hagaajinta amniga dalka. Dr. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah xeeldheere ku takhasusay culuumta amniga, shahaado sarana BHD ku diyaariyey istaraatiijiyadda amniga qaranka Soomaaliyeed, waqti dheerna kasoo shaqaynaya howlaha amniga qaranka iyo tayeynta, ayaa loo magacaabay inuu hogaamiyo macadkaasi. Dowladda ayaa dadaal dheeraad ah gelisay horumarinta amniga dalka, waxaana guul weyn laga gaaray dib u habeyntii qaybta amniga dalka. Arrintaasi oo sahashay in deegaano badan oo argagixisadu ay dadka ku dhibaateen jirtay dib loogu soo celiyo, gacanta dowladda ayna nolosha caadiga ahee dib ugu soo laabato.